بسم الله الرحمن الرحيم ويبقيك ميلوم سينكحيني برنامج ايتن حيث بادن او مقالة بيضاوة لحكو دياري فيديو يال شيشال قديسان هورمارك مقالة بيضاوة فيديو يالكم يوي بانيس كجرانها سد اسنها تارغا هاي تنبا قار او مقالة كورشال لحكو دوبي غريالكو عصب حتى مقالة هكبيران ودو ينك ساساتو حافظ عصب او يانا نقشي ديال الحصاري او مقالة بيضاوة لكدسا هاي جيس ايه اولمبي بيضاوة فيليج ساساتو ويبكرا او انا سين هاي دهبشيل او يان جرو ايد ان وين او ايد ان صورت بدن كونفرتو سوامار بوهر لنكدس نيانا كدسا هاي مقالة بيضاوة ميلون يسي كوفير صد دونتان ويكلا او ميلون هسين كباند اكاي مساجد كا عربتو اوسونا نقشي ديال لنسامي او دوان لدسا لفضها الهي هو بئر ويكلا او ميلون انا سين كحايا ها دهبشيل او يانا ميليا كسامي ستي حروم ايد ان صورت بدن يوني وليكال اونو مركاز كو ديرنا فيديو يالك اوشي شرق ديسم اونو مركاز حد دياريني يمي لون سيفاي لون قداو دو دون تان سديسن هتا ارغا حي تنبا هورتين ويبا كو موغتها مغالا بايدا وجناي سوماري او لما دا سين هتا انك ددن بويتي يديرتي هرمر ايد ان بالليرين او دينيغا ديسم دا ايه مغالا بايدا واغي دولد دي سياد برا ويبا لنكو ويري جريه بايدا وجناي غوبرلا دا سوماري او طن مركلا فيري ميلا او انك برواق بادن dibniga noolalleeje eedanka fayl yahaada jirti laakiin 20 ka sano wadanka burbursanaya dhibaato ah marti ميلون أورتينغ دهب شيل بيضاوة يك قرن تارغا هايتان اسونا غرو عصب يو أو دهب شيل يك دسا هايتا مقالة ده بيضاوة غروغون يو بلان دسا سي عصري إيه أو هربر لان أرغنا أو مقالة ده بيضاوة هر لانك دسا نوع جي أو كلا ويبا ناقضة دونيها حرونت انك وين ويبا كتالي ها هرجيس كتالي حرونت لماد انك وين كونفورت مركاز كتالي بيضاوة يا iye naqdo doonto sida isin hata gurugun ka araga haytanba weba dhisa hayaan gurugun arlaada engineering company oo xarunta isata magaalada baydhabo oo dhiniga guriyaalka markaasuu magaalada baydhabo iyo ka dhisaayaan iyo xaafadaha shirkadeysa markaasuu iyo dhisaayaan dahabshiil bese leema eh ee guriyaalka cusub oo hata la ka dhisaahay magaalada baydhabo sa araga haytan ee dahabshiil iyo oo ka taala magaalada baydhabo oo dhismaha hata dareerta qaybtiis hoos iyo ee hor hege kuraasi dadka fadhiideen iyo antana leenki iyo dadka markii oo beesad markaas qaadadaan qaybta oo dahabshiil gudaj iyo sinka wareejiyahay qaabka cusub oo markaas la dhisi jaran jarada iyo tanyana aragahay antana xafiis shishal gudaysan iyo dawaq lamaad iyo ki hoos hataafni kilamaad marahayna saasato weba hata aragahay tan usuna masajidka carabta iyo kan usuna oo hata hortin sinku muuqdo hatta ya la dhisa lafadahay usuna masajidka jaamac ee isla arradi ee kembe arladi engineering company ya dhisaayta masajidkana kulli dhismidiisa hatta ya bilaawdaas kulli inii oo galan ku jeesadaas aan malayo insha Allah bilicdun magaalada baydhabo janaay Soomaali iyo aan malaytoy magaalo kale oo Soomaali ka taal sadaxa mar hargeysa garow boosaas iyo meero aan malaytoy magaalada tiita baydhabo janaay iyo dadkii oo deganaayeen deegaanka roogan iyo dhisan dhismooyinku oo cusub aad aragahayta la ku yaaba adeen intii oo magaalada baydhabo aad id kalata waana binaanka roogda idan aan dhisanayna ama idi awqa ama idi aada ka taala ama idi oo walaalnyoga kiyaalan aan dhisanayna la ku yaaba galantana walbeese ee ka jiran marka ee dhisow ka hata yahooga ragis ay laakiin sadahta la rajeeyahay ama la qiyaasahay sanadooyin hadduu ku bacda ee in magaalada dhisow je oo kale lankii koy guru ka dhisoy gala eed aan qaali iyo was ya la rajeeyahay marka antii oo saas annagana hata ya fursad ala haysata ito hoba magaalada baydhabo kiinka taala dhisoy janisku ku faa'iideysay hoba id kiinka taalnaa weba iska deeyaasaha in aad id gadato oo waana dhisata intii hooli aan isbedelna waayo wadanka Soomaali nabad iyo wada nagadahay meelanka daran oo Soomaali dhibaatooyinka ka jira jirtay konfurt iyo haada jirtay waliba deegaanada tiitaan konfurt galbeed ya anka se dornaada jirtay aragayd illa iyo maalankeenka marka hormarku dadaa ku shaqeeyay way lambaahanya in kulligaan oo wada surugnan deegaanada konfurt galbeed Soomaaliya degmooyin jeeshi shirkadeysan sadaxda magaalada baydhabo aan hormartay oo kale in la hormareysay
dadka oo hata na daawadahay oo video kun daawadahayan way barajeeyay yihiin dadkii magaalada Baydhabo ka dhaladay qeybagun oo shishal gadiisan oo una video ka qaanay ne fahamaha ay tan yarajeeyay la ku yaabo oo baad xilla hor adagtiin ka dambayti in gadaalka guri aan kun la dhisiyada Asmaan daawini dalka yar iskari muddadan taariikh dheera leh to 1940 ilamadii bishii 3-aad maywaa isha baydhabo baydhabo jinaay yaa eed eed khair alha kasi eed eed aan ku faa'iideysan beero inta noojer inta beeri noojer beero gaasay wal al wal al wal qudaar bal iraaw beledku milka isticmaala boqol biyoosh nadiif ah wal caba ma wal dhamaay wal macnaa wal ororday xoolo waraabay hatana way baahsin gudbiyeha baydhabo new village yahsin gudbiye sadii isin ato hortanka aragaytan xaafad cusub yagu oo magaalada baydhabo la ka dhisay xaafadun quraad jawaab aragaytan naqshadii wal sameeyay dhismadeena waa badareerta meel oo kala bar ay yamarahay dhawaan la rajeeyay in la gabagabey marka hoobada guriyaal oo meelun kiyalan oo dhul kun sada aan fayl la ka dhisay nadaafadii meel kor ee la ka dhisay guriga fadaas ku leeyahay la hareeri doonta san rajeeyo baydhabo village weba ka taala magaalada baydhabo iyo ka taala xaafadda madaraga haytan meel kale ma ka taala magaalada baydhabo banaansha iyo la ka dhisay weba la ta iskoolaad iyo la ta oo tayidiyo koreyt ee way jaamacada kiyaalan ee aliyo war dheere oo hata ee gudoomiyaha gobolka bay sanadku waa hata ka jarna lamadu kun tumu it todobada ah ya weeba usuna wad ka maray magaalada inni bilicdiye usaxan naga doona guriyaalka oo sharci darada ka dhisan magaalada kiyaalan usu burburay doona boholo dhatiye lanki walka dhisina ku burburay doona lanki qashin hakashayna oo maxkamadaha saaro doon waan hiri doono saasato qashinkii oo horey lan ka shabeey 27 sano wadanka burbursanaa la ka shabeeyno usu ku nadiifii doona yeesheeni waa iyo sheegi waan ballan qaadi wayba us erayeen sida tan iyo antaala araga haytan hadhowdana sidii naga doonta markii ana nadiifi araga doontan eri markii sidii si baraga haytan may bilaawnay huuli hayti inni la safay boholi bi mareen haytay wiinaytay baydho oo bilidka geesugees unku baasi taasoo madin la dhahdegay sababtoo in biyo qaadan bilidka guri ay fiya way bilidka kale dhatiska yaal inay qaadan marka biyo yi marinsho si lankanaga may baahaytay go'aankan in aanay tahay guriya la ka dhisi boholo dhatiy meel fadaan dhomaadeen uuna yaani toosino kidumis la dumin kinusko ku gooyo la nusko ku gooyin kinusdon dumiyo we dumin oo liyaa ta bilawni insha Allah ilaahay ni garab gala doon may barajeeyna in uu arintiyada sidii oo anka fayl boholisa sahaytay la erdoon waqti oo dib madina soo bin hatta sayatan araga madina soo bin isla araga aanay hoo allan diidna siyadka bil todobaad lamada kun iyo toban todobaad iyo muddadeen ah anti guriga geeka la alaamay marka minister roy walka helmaamay mis wal isku leereeyay isteeg adeeg hoo baad gabtoob aan dayto min kale weydiisay lanki ka fikiro in email galdan isbaasis ku gili hebla oo ogolaadiyo maamul hebelkiisa haya CE oo dawladda Talyaaniga sidii hata oo galdin geeg wal toosiyay geeka roog walid geeg oo aan aragnay in galdin wal toosiyay guriga in la hada jeeyay sahayti dawladda siyaad bari sidii walaa aslan mushageeyan min ka galdin jidka hiri min ka galdin boola ka dhayaal
دید تازه تلمان کل یونوی توی شگو کل مفلاسو اویو که بلو شیا برشود ای سلام تلی هم بهیم وار